وبدأ صدق الصناعة وحيث صومر في طريق دير ونفضحان بدلني ونباتوي بدلني وحينو حقي تنيري من هاي تد سبوتا شنكرة وحينو حقي تنيري من هاي تد حليم كرا نباتوي كون يعقب لها سوى جاي تضع قلتين سرين عقل يرود شيشاية أيينو حقي تنيري مالتا عدو ليه عدو بدل بينو لينا حسي يرشي وحينو مالتا كوين بولي سنين سومالي لان وين بسنتي وادل نبضع وادل دولد لي مدح بنان وادل لي حزبية سياسية وحي المحيار اللي توقي سنبع إلى المر الرضا هي حزبية أفتن وقال وحا أفتن وقال يا أركوين لغة حزب سياسية كل كلمة ما تصوك علي كل كلمة حزبية ما تجرى صدح لاهي labadii kun iyo laba iyo tobankii ayay u soo gudbeen xisbiyo oo shacabiga Soomaaliland ugu codeeyay kuwo badan baa hadhay oo guulaysan waayo dadku dooran waayey oo kalsooni la siin waayey dhammaantoodna way mahadsan yihiin waxay ogolaadeen in laga guulaystay siyaasadda ama waa la guulaystaa ama waa la guuldaraysaa ceeb siyaasadda maaha haddii laga adkaado maaha ceeb waxa weeye inaad garan weyday in laga guulaystay wax ceeba maantana mar labaad labadii kun iyo laba iyo labaatankii waynu maraynaa ururada siyaasaddu way furan yihiin xeer baa jireeyey sida doorashada madaxtooyada uu xeer u jineeyey iyo dastuurku ayuu dastuurku wuxuu u jineeyey in muwaadiniintu wax doortaan lana doorto ururka kalsooni shacbiya ka waaya inuu xisbi qaran noqdo isuma soo taagi karo madaxtooyada qarankan isuma soo taagi karo waayo kalsooni buu waayey waxaan dhammaan leenahay soo dhoweynayaa ururada siyaasadda ee ku soo biiraya saaxadda siyaasadda waxaan soo dhoweynayaa ururka dhallinyarada Soomaaliland ee gurmad ayaan soo dhoweynayaa waxaan ku hanqabyeynayaa inay ku dhiigaleen inay saaxadda ku soo biiraan waxaan leeyahay shacabka Soomaaliland waa in ay taageeraan ururada cusub ee soo kordhaya ee siyaasadda waa in la dhiirigeliyo waa in dadku helaan dukaamo fara badan oo ay ka dukaamaystaan oo ay u kala codeeyaan oo ay kala jantaan taasaa dimuqraadiyada ma aha dimuqraadiyada iyo nidaamka saxaahi in ay meel ugu xibnaado shacabigu xisbiyo go-aan labaatan sano sax maaha taas waxaan u leenahay ummaddu ha ku dhiirido dhallinyarada Soomaaliland waxaan leeyahay anugu madasha waxaan u yimi rooda cabdi muuse waa arkaa aqoon fiican baan u leenahay isku xisbi baan nahay siyaasaddaanu ka wada shaqaynay waa qof karti badan oo hawlkar ah waa talabaade magaca dhallinyarada maaha magac laga maqnaan karo nin kastoo siyaasad kuu daraynaya haween iyo dhalin abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shell ay kuu soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda dahab plus google app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu kuu soo dago istiwaan geli adiga oo raaciya weydiimaha istiwaan gelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adiga oo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $160 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa
أبك الذهب بلاس شركة رؤية شخصيات انتبا أديكو استعمالي أبك الذهب بلاس وحال أديك الذهب بي لعقو ودري كرتا كنا معمولي كرتا إن كبدا دورا كون أديك إمبسا يدالك كينيا ياد سيقنا لعقو وحولي كرتا حد كستا أديكو الله سعون كرا دمان ندغداغي ذا مالي ديد إي ذهب إيا بانكي غاق أديكي دا السمتلا ياد يغالا كيه ليسا أبك الذهب بلاس أديكو دمان بحرموين كاكو هادالك أديك مراد إيا إنترنت كما كغدح شبان كرا حد كستا إيا حل كستا ذهب بلاس وكوبيستا أديك كستا إيا حافظات فطو مركز تأيي مركز تبع كو استعمال أبليكيشن كالذهب بلاس